كلو وعن ورقسن دا وضيال سرد وادا بدا بدا ورقينا وحا كوسو قادم دونا دقال كي عفرتا ايا الصومالي دي ودحيي ولي هالكيسي ايو كاسي سعضا شالاي دقال حوغن ايا دعاي او ودحيي لبدا قوميادود عفرتا جب حوغن ايا لوغيستي سلدقي او وينا لغا الالينا ايي مغالا دا قربعي سنقعانتا ايي كوردغان إذا بدا الصومالي دا سوكلا وحي دلين سرقال كي او سري ايدنا عاهو قابن اي محبس فربضان النورشة أي كسوة غابتين قدر كواندولي ساقدون الربي هادو إدمو سيدو كلي وحادي إن ولا هذا الكي أدحي دولد صوماليا إيا دالكا إتوبيا إيا ودكا تركي كدعهي إنو فشل كسوة رمادي قدر كواندولي ساقدون الربي هادو إدمو إيا قدبك حرابا سيدو وادا دا وضيال صاحب كي قونيا إيا إلي جوغا أو إشا سومريا قدبك غرانكيانا أساقانا نو فلانقين دونا قونيا سيدو نو ما سنت ما دورو balan ku bilowno dagaalkii anfarta shalay dhacay anfarta jab xoogan ayaa loo geystay walow xaaladu maanta ay degan tahay wax dhibaato ah aysan jirin laakiin shalay saldhigii weynaa ee madaxriyood iyo kuwa kalaba gacanta ayaa laga dhigay 10 iyo 5 saldhig oo dhinaca ku yaalay ee doomara gacanta ayay ku dhigan Soomaalidu oo Soomaalida ayaa haysata anfartiina 3 jeer ayay damacday inay dib u qabsato balse way ku fashilantay halkaas horta maado warun dagaal aad u qaran shalay dhaxmaray canfarta Soomaalida inkastoo Soomaalidu jabkooda oo yaraa oo canfarta u badnaa jabka uu weynaana soo gaaray saldhigada uu badnaa laga qabsaday haddana waxa la leeyahay in wali hub arursi iyo waxa ku jirta canfarta inay dib isku soo abaabusho dagaal ayay qorsheynaysaa laakiin Soomaalidu waxa waxba ma arkaan mar walba dagaal soo qorsheeyaan jilbaha waa astaan in dhowr iyo toban saldhigna waa ka qabsadeen oo aad markaas madaxriyad meesha ugu weynaa laga maamulay canfarta ay ahayd lagala wareegay ان سند ملتري لا قبصد ان دد كلا سو قبطو نيسر قال او كجير سدا لا شيغي او عيدمو دد كاغاي ميد كميدا ان مركاس غانت لوو ديباي وها املسا ان دد فر بدن او جاجوسين او اها او شعب انت اسكا ديغان ايغنو جاجوسين او غانت لوو ديباي سومالدو مركو املسا اس هورمر اي استب جوق اه ان غاريان او مالمي لا سو دافو استب استب اي او سوخدين مركا مغالوينكا سدخدا مركاس اد لو دوناي ان غانت لوو ديغو اي دول هوغيين سومالدو اي دول دوبايين ان دفسين اي كسمستان magaalinkuna waxa way walaal qaxay oo wax joogo malahan dhamaan canfarta saddexaas magaalada dad waa qaxday magaalada waa cidlo ayaga iyo waxa dhaxwareega iyo xogaa Itoobiyaan oo ayaga la socdo in dhamaantoodna waxa loo maleeyay in cagta la maray Soomaalida ay gudaha u gasho in taliyaha ciidamada Liverpool kan uu amro wuxuu yiraahday waxba dhul Soomaaliyeen inta maqan yahay qofna uu istaajinina dagaalku waa inay sii wadaan ciddii ida hortimaad idinka hortimaadana dhagaa u laabo marka waxaad dareemaysaa halkaas in dagaalku uu ka socdo Soomaalidana 10 ay u dhigtay canfarta in wiilina canfarta ay mar marka dambeysaba sii cararayso in Itoobiyaankina ku horseeyeen waruuxan soo cararaysaan waan ugu wareersanay ama nimanka iska dhiciya ama rurka ugu guura hana waalina inta ka badan marka waa lagu wareeray sida hub loo siinay ciidamo loo siinay oo wax loogu daray uun carabkooda baxay marka waxaan dhihi karaa Soomaalida guushaasi iyo shacabka dowlad deegaanka guusha ay gaareen waa mid farxad leh in waa isku tashteen go'aan ayna qaateen go'aankoodana ku sii socdaan saddexda magaalo ee Garbiciisii Candhoofe cadeeytuna gacanta ku dhigaano marka kadib hadii wada hadal jiro hal wada hadlo hadii ay wada hadal uusan jirin hadii Soomaalida dhulkeeda ha difaacataa dheelaa gooniyo waxaa jirta Soomaalidu saddex maalmood ka hor in ay sheegeen oo ay qabsadeen ciilkii weynaa ee ku yaalay magaalada Candhoofe welina Soomaalidu gudaha uma aysan gelin magaalada waxayna leeyihiin ciilkii magaalada looga cabahay ayaan qabsanay saddex maalmood ka hor ciidanka military ah ay hortaagnaa hortaagitaankii military-ga noo diideenaa weli ma dhahan oo warkama soo saaran laakiin sababta ay gudaha ugu leeyihiin maxay horta gudaha ciidamada Itoobiyaan kuwa Soomaali isku darsan kuwa oo canfar isku darsan joogo Soomaalina waxa way dul dhooban tahay marka Itoobiyaanku waxay leeyihiin annagoo magaalada ku jirno oo magaalada joogna hadii xabad nagu bilaabo Soomaalida waa iska celinaynaa dagaalkan toos ah u biirayna marka Soomaalidu waxay doonaysaa in ciidamada Itoobiya meesha ay ka baxaan hujuum ay dul saaraan si isteeb isteebna magaalada ugu qabsadaan magaaladan hadda la yiraahdo Candhoofe waa run 2 kilometar wax ka yar u jiraan wayna u muuqataa magaalada in gelitaankaasi waxa ka xigtaa in ay go'aan qaataan Soomaalida baasha canfarta iyo wixii ku sugan macal Itoobiyaanka dhex iskula dhiftaan iyo in markaasi ay xeeriyaan oo xaaladda labadaas mid ay u banaan oo markaasi ay markay ka baxaan ciidamada Itoobiyaanka ay u galaan marka qorshooyina jiro oo dhinac socdo labadaas go'aan midkood ayaa lagu dhaqaaqayaa marka waxaad dareemi kartaa in Itoobiyaanku wali ay ku dhexmaran yihiin in ciidamada Itoobiyaana ku dhexmaran yihiin canfarta in hadhowna ciidamada Itoobiya waxay anaga xabad noola soo ridayna soo weeraray hadhow diyaaradda iyo waxina soo kiciyana Soomaalidu dhibaatay ayay doonayaan qorshaaruna la leeyahay inta Soomaalidu waa la socotaa marka xeeladaysi yar aan magaalooyinkiina ku qabtaan in waana marka gacanta ku dhigan kadibna ay yiraahdaan magaalooyinka naga qabsan dhul Soomaaliya haysana dhul canfarna uma socone
هن لدايو المركز هدي شيس ديار يجينا المكان سو بريستان هدي سن ديار وهن ده أنا أقول كنا دفاعنا عندنا وقت ما ذا نرجعنا الله بينا هل كاس أي باش قرشوي هاي مركز إثيوبيا كان أيه وساسنا يا دجال كان يوحنا نبا وقرشها دجال كريحة كران أرمضة يا أبي أحمد يا فين كان وتو إن إذا ماذا الصومالي ده ده الشعب كانوا يدرسين على تاسي ومرة الهواية أقول قرنا يا مال سيستم سيستم مقالين كرابينا وكلام بريق إثيوبيا سركيشة إثيوبيا كأقابل سنشرب أصلا للي هي أو أيك الله يعني دجال كان شركة اسمه حكومة سبسية وقائب كمدة وحيليهم بلي الصومالي ده أنوار بقام وحوي أنسكيب عليهم وأنا وحيليهم بلي دجال مقارنة أرتا شر كل دوانا صعدوا سيدا ورب الشريعة لكن شركة شر الصومالي دم تدا مش كمان موضوع صبت الصومالي اللي صور على قرشنا وفي الأسود ده جن إثيوبيانكو أنتوا ذا كله وين سوقيين سيدا هذا أنا أبي أحمد يوحنا بس لا صعدنا سالت قاشانك وعن فرق سجيتو أي برامج كحتى موت كأه ما الشر كان أم لا ما أنا شر الصومالي واحد ضن وكسب حيان الصومالي دبها لوعي اللي دجان ذي كسر أكيد ما ذين aya leeyay ay saasna nabad haluu qaato taasna suurgal ma aheyn ilaa 20 iyo dhowr saldhig ay Soomaaliland ka saareen cafarta waan dhul aad u balaaran ilaa 20 km ka badan marka dhulkaasi ma sahlano sida lagu qabsadana in dagaal iyo dhibaato loo maray dad baa u dhintay dhulkii marka in la yiraahdo ka baxay Soomaaliya dib ugu baxay ilaa 100 km dib ugu baxay taas suurgal ma aha waa arin fashil ah arintaas ay noqonayaan in cafarta iyo maxay la wasiirka gaashaaniga caashil yiraahdo waxa soo dhana marka wax Soomaalida qof u hadlo toos meesha u joogo oo gaanaas wax ka qaato meesha ma joogo hadba joogo Soomaaliyeed oo madaxa wali baa deesal sar ku xigeen iyo madaxa xisbiga BB ninka la dhaho Aadan Faarax iyo wasiirka maaliyadda oo asalna Soomaalida ka soo jeeda labadaba كواس ده وحمل شغلان كواس وإثيوبيا عادي سومالي لما ذكره وضد أن دنيستيال أو شلمات كير كقادنا يعني دولة إثيوبيا كترسينهن وحوي نوار كو أنفيرنا الشعب كأي كسر جدنا اللهينا قحل لغو بلاوي لو أتذكر صعته ما دري ما ين ما ندنا صابته ما قالوا إن كمل قاعد كبحنا إنه ويجوجن إن حزب مركز أبي أحمد وقامين ترد أو حب كل هاين هذا الحيل له هاين حيل كأي وهاين وحوي وحوي ذا دمانت إليهن أما الشيء كران مجدت مركا نكي راه دجال كسو آخر سمار دوال دولي نكي اللي راح يلقى لقاعد وأنا الحيرة تاس مركا ما سمعي كران إن سمار دوا ودنا كسو صارين إن كسو صارين وين مقطع إن هذا فرح يرجع الشيء جس إنه وحوي مسكرنا إن ضد سمار لما واحد لا يو ما قع سمار لسكو هلا يكون تلاينا ما هنا ومرقاتيال ماشي سكتري أيديك خاصة آدم فارح كير كان اللهين هي وريكيس يا عروطة يا مقالوين كان مقاطي حتى مقالات كسو قلا يدي وقرب عيسى مقالات كسو قلا يعسي كسو جيدو ومقالات يسي عن فران هيسوتو لكن انت حالة هالكاس قارتي ودقان كأسي ومعان كسو قلا عن فرق قارتي وشعب كيس اللي يقحي نكاس محور رسالة كنا ما نكرر رسالة بحيل نروح كيها ملا سبتوا إن نندتك أمة تلعن وهذا ذكرنا أو دو ذكرنا أبي أحمد ذكرنا روحها ما قالت نتكي قال بحنا ما قالوا لك أنا كسوق قال كسر عن فرته أنا ذكرنا لك البرتم أوكي دولة الدجان كا سومالي ده ما دخل أوسع هي ولي واحد ورقة أرين كان كم يسوي صار أيا كان ويك أم سي هين مركي لقى ريبو تليها إذا ما دنيو بوليس كا أوسع هي جنا فايدة أو أرين كان مركي هذا الشيء غينا إن أي حدود الدجان كا قلق صو كسر حدود تي دفاع دوران madaxweynaha ee moon saadin iyo golihiisa wasiirka arrinkan iyo dagaalkan wax ka hadlay ma jiro wax eedeyna oo dawladda Itoobiya xitaa u jeediyeen ma jirto dhulkan hadda la qaatay ee aan dhufo iyo cadaadi dan la helay waa dhul Soomaaliyeed in uu aha oo dad Soomaaliyeed ay deganaan waa loog yahay haddana military ba u diidan in gudaha loo galo maxay uga hadlayeen oo may dhahan dagaalka kasoo ay wadaan dhulkan horta abi uu yahay iska leh soo dhul Soomaaliyeed deganay ma aha horta dadkii deganaa dhulka aan keenno kadib baan wada hadalay dadka oo ku sheegay dawladda Itoobiya jaadusiin oo Itoobiya mashruuc u dirsato oo dhulka Soomaali lagu burburiyo waa xilalka lagu dhigno xitaa in Soomaali kaliya lagu dhibaatay ma ahayn in Soomaali metelaan ma ah dadka markay Soomaali ay metelayaan oo ma ku hada deegaanka waxa shiga dagaalkooda kuwa deegaanka kuwa dagaalka ma hadla hayaan cabdiro kale hadda adisoo ku sugan yahay dagaalkana kama hadlin in waxa la leeyahay in ciidamada cili oo wax meesha ka bixi isaguna xilal dadkan dagaalamada ka rimiye oo badan yihiin ayga rimiyaan isaasto arintan oo arin weyn in la soo kaldhax gala loo baahan yahay oo ku yiri dawladda Itoobiya laakiin in dawladda Itoobiya uma soo jeedo waxas waxay u soo jeedaa kaliya in dadkan la gardaamay Soomaalida meesha laga saaro goboladooda la qabsado in gadaal loo riixo oo dulmi kara ay wataan mugi Soomaalida wax oo dan u ah kama hadlayaan marka cagjar waxa weeye inuu sumoojiyo dagaalka saan waayo waa gelina wax inuu yiraahdo ma rabo sababtoo ah in timbaran saara waxa lagu shabadeynaa إنه عقدر دجال كوضو إن هذا حركة قادس إبرام شكر على لوسو جدنا فركا العقدر سيد كلا إذا مثلا يوحن يا عي دجال في كل جرو يوحن وأجي هاي هوس كوس كوضا إبرام شكيس لكن سب برير إنه إذا عدا سو استعير هذا دجال كان واسان إنه يراد مرة
لكن sida kale loo ogyahay dadku ay ogyihiin in ciidamada ay howlgelintooda iyo ciidada rasaastooda hubkooda in hoos ka wado oo dhahay nimanka iska dhiciya waa wax socdo inuu taageersan in Soomaalidu dhulkeeda ay qabsato laakiin waxa dhigkooda rag sarsare ee federaal ku jiro Soomaalidu magaceeda la leh ana Soomaalidu u hadli kirna dhigkooda ma hadlo aad weyn bal qodobkaas waxa weeye dib wixii ka soo baxa hadhow haddu dagaal u dhacay dib aan ku faaqli doono rabbi haddu idno iyo wax naga soo gaaray bal aan aadno dhinaca iyo golaha wasiirada dalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo wada hadal uga socday dhinaca Turkiga la leeyahay way fashilmeen wada hadalladii ee fashilka gooni uu maxaa keenay daraad bay bayd ba waxa meesha isugu tagayeen shalay kaliya ay joogeen dalka Turkiga laakiin waxa laga wada hadlay ayaa ahayn wax toos wajiga ka wajiga ma ahayn wada hadallada Itoobiya iyo Soomaaliya u dhaxay magaalada Ankara la wada joogay ee laba hoteel la kala degnaa warqada loo kala gudbinayo wasaaradda arrimaha dibadda u dhaxaysay Turkiga marka Soomaaliya waxay soo istaagtay in ay san Itoobiya ay soo fariisan doonin ilaa iyo maxaa la yiraahdaa ay ka laabtaan heshiiska badda wax kale oo la isugu iman karo haddii hor fariisan lahaa maxay urtay waan si af caadi maxay ku dhigantay soo fariisan hor fadhiga waa waxay diiday fadhiga waa waxay diidayeen Soomaaliya wax wada hadal aan wada geli karno oo soo fariisan caadi aan doodi karno ma jirtaa ilaa ay ka laabato oo mowqifkooda hore meesheeda taagayeen dowladda Itoobiya waxay tiraahdaa anagu heshiiska waan galnay meel aan kaga laabanayna ma jirto labada dhinac markay labadaas kale istaageen dowladda Turkiga oo ku dhex wareertay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakim Fidana ku dhex jiray aan lagu soo keenay waa labadooda isku keeno way ka soo rogeli waysa Axmed Cali Fiqi diiday anay ninkaas mar fariisana nuu yahay marka waxay shirkan maadaama oo fashilmay laba mid aan sameeyna aan waxaan sameeyna oo dhaahay jeedin hal mid ii sameeyay bas labada dhinac soo istaagay marka hal laayo labada dhinac soo istaaga ii imaad waa ii imaad kaliya marka sidii la sameeyay labada dhinac istaageen wuxuu sheegay in shirki maadaama asaga oo sida la rabo u dhici waayo wax kasoo bixi waayeen in haddana dib loo ballamay xoogaa yar horumarna laga gaaray shirki oo maxaa la yiraahdaa in isku soo dhawaad uu jiro laakiin aan badnayn kaxileen labada July labada September bisha sagaalad labadeeda ayaa la isugu soo laaban doonaa dalka Turkiga marka sidaas daraadeed wuxuu dhacay in wadahadaladii way bilowdeen waana sii socon doonaa marka dowladda Turkiga waxay sumcad dil u aragtay shir ay qabatay natiijo ka keenay sumcad dil u aragtay halkaasii Turkiga waxay leeyihiin laba bilood kadib hal isku yimaada haddana si markaas haddana sida lagu ku dab qaado ilaa waxay ka carrayaan shirka waa fashilmay la iskuma soo laabanayo taasi ka carraya marka shirkaas si mar dhal inuu sanayn shalaan sheegay maantana waa sidii waa lagu kala tagay waxaan tijo ka soo baxayna ma jiraan hadal okay marka waxaa laga yaabaa marka in Muuse Biixi hadda abiye ayu xalaalooda badi inay wasaxixda dowlad Soomaaliya maxay sameyn doontaan haddii lacala abiye uu arrinta ku talaabo qaado asaarta saxiix waxa uu sheegay hada horaba oo saxiixay hada doonta dad aan wax kala soo saxiixay waxa uu soo koranayay sababtoo ah ciidamada Itoobiya ma gali karaan in badeena ma tii karo in Abiy Axmed in arinta Turkiga aan hortaagin hada oo Turkiga labada dhinac wax dhaqaaq ma sameyn kartaa laa dowlad Itoobiya ma sameyn karto in wax gudba in hadal qaladka hore ee gashay moogi qalad kale ma sameyn karto Soomaaliyana de saxaafada ay aad faraxa badan ha joojisaa liir oo meesheeda ha joogto in sidaas loo kala joogaa liir marka umalay ma Itoobiya inta baxdo baba inta dhaqdo badde inay tagayso umalay ma Muuse Biixi iyo khilaafkii Jabuuti iyo Jabhadii maxaa u dambeeyay? Muuse Biixi iyo Jabuuti horta dagaalkaas waxa keenay leeyahay jabhad oo Ismaaciil Cumar Geele ka sameeyay oo Beesha Ciise iyo Samraan ku soo jeedo ka sameeyay dhulkaas ayaa dhibaatada keentay ciidamo kale oo elektarik lagu soo tababaro dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaale ku bixisay ayaa dhibaatada qayb ka noqdeen ugu dambeyntiina waxa la sheegay madaxweynihii Margano Oder State halkaas la geeyay oo uu yiraahdo in xal ciidamada la kulmay oona doonayo in markaas oo dhulkan ciidamo la keeno halkaasna Muuse Biixi lagu fashiliyo in arrintani weli way taagan tahay marka dowladda Jabuuti iyo nimanka reer Soomaaliya way isku hanjabayaan in waxaan leeyihiin dagaal ayaan dhexmari kara in ninkan maxay yiraahdo Muuse Biixi wuxuu yiraahday gabi ahaanba wuxuu yiraahdaa anagu asaga filana cadawgeena hadalka saas uu dhigay Muuse Biixi okay marka Muuse Biixi SSC oo iska jabhada hay'adda shacabka iyo iska celin waayo ma Jabuuti wax bad ku ridi kara oo taangiyi iyo diyaaradaha harta Jabuuti da habad into aad Jabuuti kuma ridaayo laakiin markii ciidamadan la keeno Oder State ka meesha la keeno oo jabhada ah oo markaas ay roomamuladooda inay ka xoreystaan Soomaaliland ayuu markaa dagaalkaas kaas ka wadaa moogi asaga intoo bix Jabuuti ma aadi karo
يبنتوا حبا كم عشر كما قاتمية اس سي يعني باتلك أصمر عشر كما قاتم موسى إنو فشل مي نصف فشل مي وكد عليها يبقى إنو فشل مي صابت دور شد إنو كتاقة ماش دور شقة بطو ماش لو كتاقة ما برهو دقال كان إنب كان يقحان لو سيجرو هدو نقوي رادور أنا مدحوينا قفكلا مدحوينا مجري عيد مدحوينا شاكتنا مدح لك توكتنو دورما مركا قوشين كيس وفقين مصبح جبوتي سمال سمال لانك عند السارة نقطة على رين أوكي فيصل على ورابع شري وحنا أركي إنك جنب مدو مضحك وحدا وارح هني مشوكة هني فيصل على ورابع سومالي ده سومالي وعنا قبيلتك وعنا يودا يا هوية سامواي إن هالدور ملا لكن مضحك مش حلو وأري وأرن ما حدا بلاك داي وما أنت ومحل إذا شري ما أنت كود جولاي وبلاك داي وليه ما أن ممتع ما أن مدوه هاي ما أن مدو ما دام سومالي هو أركتين ما أنت حرمة ده إنك تاي كود جولاي حرمة ده قاتين حلي أنا جي سومالي أنا هن بلاك داي نوت هاي عندك كنا لا صحيح ولا مالك أيضا عنك كان حريد يسوال روك أنا واحد ما كان زي ما ذا حيران بقى حيرنا وحولي هي واحد كجر مالها عندك كان هوية هالإدارة كان عمد وريري إن هوية عن هالدار الله هنا أفر لا سعى الدار صباح على أيس كده لا عديدة صباح أيس كده لي حسن الصباح حد أيق كده كان إن حلي هذا العلم هذا وجد بكو صمري إن هالدار مالها إن هوية إن مجرتين كاس درس كنا لا ليه شينينا أيق أساس أفكارنا إن واحد سودالي يا نمان كلا دول الدكان الصومالين أن نمان كلا أقعد لي رأسي جاه بسدي وحوك واست وحوك شيء جاي وحن معنا لها إنه نمسول وسكوها اللي كده أيوة لحد ده على ما أساس من الحوين حبا إنه كنا من نوع كراد ما ننسى الحوين إنه من نوع كراد ولي اسمه نوعنا 4% ولي اسمه رافين بق هو جاه سجح تا لكن من الحوين إنه ما كمان سوسع تا كاس ما ذو إنه لو كلا تجنيه هذا وين ده وضيال أنت سيابو سوق وجوينا حالة دي هي وده هذا الكي إتوبي يا الصومالي وفشل قصر رمادي لنا عائيو قلبت قبل كسيتنا وليد دلالة أيها كسر ده بل سيء ويحكسر عصبونا ده هل كان أيها كسر قدمدونا ربيه الضوئي